شيف عاقل محمود نوح محمد او كمي دا مطح لغميت كا كسوتشي دا ديق مدا عالف وين قبل كالسناق وقار كمي دا ورباهين تاكولا هدلي يي قدام مقالة دا عيري قبا يا حكومة دا سومالي لان كويدي يي شغا غدي تضبات كلا صور لافي دا بيا غدي سيكا دا عدي ديقان كدرر وين يي ديق مدا عالف وين إساقو شيف عاقل كو كالي يا رماس يا رما كلنا وحا هدا لدي سيكا مدها وحان خير سومالي لان يو اسلام كا قود اهام با انتا نبادة جعل وحان او بيامين يي خورانا ام بادن آنو او شاقني dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal beeleed oo aanu ahayn dagaal labada beelood u dhaxeeya sida la wada ogyahay ama taariikhduba ay qirayso labada beelood ee maanta la leeyahay dhibaato ka dhaxeysa ilaa iyo xilligii Ilaahay uumay deegaankaas ay ku wada noolaayeen wax dhibaato ah oo ka dhex dhici jiray iyo wax dagaal ah oo ka hore uga dhacay iyo wax xumaato ah oo dhex yeelay midna ma jirin dhibtaasi waxay timi intii dawladdan maanta joogta ee kulmiye ay dal xukunka u qabatay ayaa dhibaatadaasi timi waxaanu mar walba cadayn dhibaatada halka ka socota inaanay beelaha dhixdooda ool balse ay tahay mid xukuumadu ay ka dambeyso oo iyada ka soo fulay xaqiiq waa dagaal siyaasi ah dawladdu dabada ka wado dana gaar cid ka leedahay ayaa dhibaatada keenaya tii laga gaaray go'aanka hore looga soo saaray labada beeloodba way qaateen markii go'aamada sidaas loo sheegay oo dhinaca dawladdu ay yiraahdeen cid kale dhex gelimaysa anaga arinta dhex gelayna oo go'aanka ka soo saareena go'aamadii ay soo saareen labada beelood ay qaateen isla iyo markiiba dhinaca xukuumadu go'aamadeedii hal qodob uun bay ka fulisay oo ahaa duumintii magaaladii in alla intii kale waa garab ha ugu weyn qodobka u horeeyay heshiiskeedu wuxuu ahaa muddo 24 saacadood gudahooda wixii ciidan beeladii ah ee urursan in la baabiyo oo reer waliba ciidamadiisa kala diro sidaan horeba u sheegnay ilaa maantana cadaana anagu kaayagi waa kala balse darafkii kale ciidan dawladdu ay ogtahay oo saldhig leh oo gaadiidkii leh oo wax walba leh oo ay meel ku og yihiin baa lagu reebay deegaan aanu degno meel ka mid ah in badan baanu dawladda kala hadalnay in badan baanu ciidamada kala hadalnay war arintaa waxaa laga qabto baan nidiyo dhibaatada halka taala ciidankaasi wax kale uma samaysnay fidma abuurgu u samaysan yahay dawladduna way ku aragtaa waana kula socod waxaa laga qab waa la diiday ciidankii ilaa iyo maanta maalinkan maanta sidiibu u samaysan yahay oo u jooga ciidanka iyo cid ay is og yihiin oo maamulka dawladda wax kaga jiraan oo madaxtooyadu oo cid kale ay isgarabsadaan ay hawshooda hayso oo uu yahay buur madow ayaa ciidankaasi meesha u fadhiyay ku masruufa kharashkiisa bixiya mushahar siiya waana kuwa loo sameeyey deegaanka inaanay marnaba nabadgelyo ka dhalan sidoo kalena chief aqil maxamuud nuux waxa uu bara saabka gobolka sana ku dhaliilay qaabka uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka darar weyne ee gobolka sanaag ayaan daro waxaan igu maqala bara saabkii go'aankan ee yiri July 1 iyo 3-keeda idan kaga egtahay muddadaas habeen dhaweyd midyuhu ka hadlay baa wuxuu yiri arintu waxay ku dhacday qolo xoolihii laga doonayay bixin weeyday iyo qolo u samri weeyday isaga isburiyay bara saabku baan leh waxaan u qabnaa inuu yahay xubna ugu horeeya ee fidmada ceel afweyn iyo deegaankeeda kooga ka ah ee loo adeegsado inuu yahay reerka la yiraahdo boho walaalaan unahay deegaan baan unahay waa isdhalay wada dhalan waana wada joogna runtii eed u yeeli maay dagaalada dhacaya iyo dhibaatada taagan boho eed aan uga yeelaya ma jirto sababtu waxa weeye boho iyagaan faraha waxba ugu jirin waa yeelkoodan waxba xukumin dadba farahoodii laga saaray oo lagala baxay iyagiiba tuurta belaaya ku sidataa oo wax belaayada ka rogan almaan ku eedayn mayno dagaalada dhacaya inay iyagu u sabab yihiin ku eedayn mayno dagaalada dhacaya waxaanu ku eedaynaa madaxtooyada kow iyo cidda la socota ugu dambeyntiina waxa uu jiif caaqil maxamuud nuux shaaca ka qaaday in dhibaatada soo noqnoqonaysa ee ka taagan deegaanka ceelaf weyn aanay u dhaxaynin labadaasi beelood balse meelo kale ay uga timaado laakiin war dhibtu annaga nooma dhaxayso haddaanu beelanahay dhibtu waxay nagaga timaadaa hargeysa anta waxaanu leenahay wixii na gaadhay waxaanu ka rabnaa ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen dawladdaanu ka rabnaa annaga baha waxba nimay dawladdaanaye shay dawladda dadka yagii laysay kuwii aanu adeegsanaynay ee magta gurayay ee xoolaha ururinayay ayaa lagu laayay in ayagana anagu waa ku tala galay nabadgelyadaasi inay sideeda ahaato mar hadday dawladdii ka degilaadahay nabadgelyo xumadi khasab waxa imaanaysa marka inaanu naftayada difaacno Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.